sheekooyinka kale ee iyaga laftirkoodu xikmadda wata oo aad la yaabay sidii xikmadda ugu dhiibiyeen waxa weeyaan oday reer muqdisho ah oo inay wiilkiisu Norway degan yahay ayaa waxa dhacaysa in wiilkiisu maalinta dambe la soo force soo diray oranayo marka wuxuu ahaa oday maartay oday miskiina oo aad fiican oo duco badan oo iimaan leh markaasuu ku oranayo aabo dee maartay gabar baan guursaday gabar aan guursaday soo leeyahay ara war fiican aa sheegtay gabartii ay ahayd oo dhowr soo gabartaan waxay ahayd maartay soo leeyahay gabar soomaali maaha gabar cadaan ah oday oranayo gabar cadaan ah marka odaygii hadda bal sida farshaxnimada lagu sheegay Bashiir sidii odayaasha Soomaalida ku muuqayay markiiba ma boodin bud lama boodin wuxuu yidhi arigaariyo waa fiican tahay guurkuna waa wax fiican ma xasuusta markii aan gurigeen deganeen suuqa xoolaha cidii dariskeena ma xasuusta marka suuqa xasuusta ciddaas yaa ahayd waa xasuusta duqii waa Sheekh Cali Sheekh Cali maxaas xoola ka qabiyo su'aal uu weydiinayo odayga marka dib yuu lahaa marka Sheekh Cali dib yuu lahaa hey dibigaas muxuu maxaa ugu suubin jiray Sheekh Cali wuxuu dibigaas sacayaasha ay dadka kale u keensan jireen uu ugu boodi jiray marka saasaa lacag lagu siin jiray Sheekh Cali markaasuu yiri waay markaasuu yiri war fiican waa si fiican waa xasuusta markaasuu yiri ma xasuusta cid weligaa ma aragtay cid oo inta Sheekh Cali u timid dhahay dibigiini weeshin u dhalay qaata markaasuu yiri ma arag marka igaari hadii aad dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysid adle waay